كدب دقال يس رصاصين من تدح مرتي عيد مدى شبه الدعاء فولي بورتك على الباح يا عيد مدى بليس كسمالي لان أو كل أحمري مقالة أود وين يوريبا ديجان كاس دولت كيسبا الحالة دي هو دم بيجي سدى هيدا وحيهين يوريبا خسارة كده شبه وحيم كخد كستة وسوي كشرة وريها السابتي في مقالة أود وين محمد شاكر أو بل سدى وحد عين يا حالة دي هو دم بيجي بانو كورا يصدونه محمد شاكر سودو بل أقوه الرين هرتا بل واحد فافاهين نقصيسا سدى ساكا وحد عين حرد ولا الأدية بعد أم عصام تهاي ساكة تتوزي سبحان الله أي إذا ما تصوري تبعد في شيء ديجان كعن لباح أي وير كوقا دين ديجان كطبع كريالا وكثر سون قبل كطاد مريد إسلام مركزين كوي يلا حد كو ديد وديجان كسومالي دي تو بيا يوم سومالي لان وحياة قصي تبعد وكك حياة ساكة إلا بقى عليه ولا ده هاي دم اللي بارستا يا فرضوري والعين إذا ما دي بليس كهل كسي كسبنا كسر قاتين أنت أسوس ساكة مركز عادي إن حرد أو إن عبارة مركز تهاي labiyo tobankii oo daqiiqad la waxaan ku warhelay magaalada oo weynay inay ku soo wajahayeen ciidamada jabhada ee saaka baabuurtaas soo kaxaystay een waxa halkaasii ee bulshadu ee ciidankii ku sugnaa ee magaalada oo weynay ee ay u baxeen ee dhanka ee wadada ka soo gasha deegaanka haaxi ee dhanka ee hawl galbeed ee iyo halkaasii ku sugnaa ay soo gaareen ciidanka ee jabhada ee fuushay buurtaas iga calibaa waxa halkaasii ciidanka iyo jabhada ku dhaxmaray xoogay rasaaseena waxa halkaasii ku dhaawacmay askari kamid ah ciidanka booliska intaas kadibna waxay gudaha u soo galeen jabhadu gudaha magaalada oo dhweere een markay gudaha soo galeen waxay ciidanka rasaas ku rideen een dawladda hoose degmada oo dhweere oo markaasii ku sugnaa maayirka degmada oo dhweere ee ilaaladiisu waxaan halkaasii dhaawac ka soo gaaray duqa degmada oo dhweere een intaas markay ay dhacday waxay ciidamadu toos waxay u sii gudan galeen gudaha magaalada ay sii gudan galeen een ee jabhadii markay soo gashay saaka ee magaalada daqiiqado kooban kadib way ka baxeen magaalada oo waxay u kaleeysteen dhinaca waqooyi wada ka baxday magaalada ayay uga baxeen waxaana daqiiqado kadib halkaas iyaguna soo gaaray ciidamada amniga jamhuuriyadda Soomaaliland ee wax isku dhaca oo jabhada iyo ciidanka booliska halkaas ku dhaxmay magaalada bugeeda ma jirin ee haddana waxa magaalada amnigaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee choker ee jabhadii ciidamadii jabhada ahaa waqtigan xaqiiq ku sugan yihiin saciidamada Soomaaliland iyaga laftarkoodu halkay hadda ku sugan yihiin dhinacyada halkay kala fadhiyaan dan xareedo in horta markii aniga waxaan ugu wargamisay ciidanka ee jabhada markii ay magaalada ka baxeen ay uga baxeen wadada ee dhanka waqooyi magaalada uga baxda ay qaadeen ayaan ugu wargamisay ee balse ciidanka imaka waxay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliland iyaga gudaha magaalada joogan imaka oo baabuurtu magaalada ku arkay uga gaafuriyay ciidanka amniga magaalada sugaya een jabhadaas laakiin wararka sida ku helayno inay xagga buurta u kaceen ay wararku nagu soo gaareen laakiin ilaa hadda meesha waxay ku sugan yihiin ma hayno xogteeda een adigu oo weeraad ku sugan tahay een muuqaal la soo dhigay baraha bulshada iyo dadku waxay sheegayaan in ciidamo aad u badan magaaladii oo weera la keeray qaarkood burca ka soo kacitimeen een arintaas ma jirtaa bal maxaad kala socotaa adigu oo xareedo way jirtaa ciidamada doora oo yimid magaalada oo dhanka burca iyo meelo kala duwan ba ka soo galay oo biliska Soomaaliya Soomaaliland ah oo kuwa soo sugaya amniga magaalada kadib shaqaaqadii maanta halkaas ka dhacday ciidamada doora oo xoojinaya oo la keenay deegaanka way jiraan xareedo marka laga yimaado markii ay soo galaan magaalada jabhada ciidankaasi jabhada ah iyo ciidanka booliska labaduba ciidanka jabhada ay maxay bulshadii kala kulmeen ay soo galeen xamdi soo yeen xareebo walaal markay soo galeen in magaalada ciidanka jabhada ciidanka fuulay buurta gacan libaax ee jabhada ay dadkii deegaankaas wax dhibaato ah ay kala kulmeen ma jirin
dadkuna si nabadgelyo ah ay ku soo dhaweeyeen, si nabadgelyo ah ay ku dhaafeen. Sidoo kale ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliya markay halkaas soo galeen iyaguna wax dhib ah kala ma kubin bulshadu si amaan si amaan ah ay ku soo dhaweeyeen bulshadu si amaan ah baan in amniga uu la wareegeen ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay dhibaato ah halkaa ka dhacay may jirin shacabkuna labada dhinacba si nabadgelyo ah ay ku soo dhaweeyeen aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasina waxa uu ahaa maxamed joker oo ah wariyaha uga soo warramay Sab TV magaalada Oodweyne